Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa salaamaya marka hore gabi ahaantiin ba asxaabta qaaliga ah ee halkaan aynu ku laalownay meel walba oo aad joogtaan iyo si walba codkaygu marka idin soo gaarayba aad ayaan idin salaamaya wa walaalkiin Hussein Jaamac ee wa mar kale iyo runtii barnaamij kale oo aad muhiim u ah waxaan maanta dul istaagi doonaa oo aynu falanqayn doonaa waan halkaan ku soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya arrimaha baarlamaanka xaaladda dalka uu galay maxaa idinka qarsoon maxaa la filayaa maxaa suuqa ku jira maxaa hoos loo sheegayaa iyo maxaa kor loo sheegayaaba waynu isku dari doonaa kabacdina waxaan isku dayi doonaa anigoo aragtideyda iyo macluumaadka aan hayo markii aan isku kabo inaan markaa idiin sheego ama idiin bidaamiyo sida ay wax noqon karayaan halka loo socdo iyo waxa la filayo idinka codsanayaa waliba si sharaf leh inaad asxaabta kale ee walaalihiina ee facebookga markaa ku jira aad la wadaagtaan groupska iyo pageska iyo dhammaan walaalaha kale si markaa ay iyaguna ay macluumaad uga helaan ama ay u ogaadaan runtii barnaamijka aynu halkan maanta ku hayno. Waxaan rabaa inaan soo koobo intii aan soo koobi karo si u yaraado barnaamijku anoo waqtigayga iyo waqtigiinaba inooga faa'iideynaya. marka barnaamijku waa sidaa waa idin salaamayaa ma akhrin karo magacyadiina gabi ahaantiinba iyo qoraalkiinaba gabi ahaantiinaba aad baan idin salaamayaa soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo labadii kaar ama labadii decision ay ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gaartay ama ay soo saartayba ee runtii waxay noqdeen laba decision oo markoodii horena u muuqday kuwa khatar weyn keenay oo qalqal geliyey amniga iyo dowladnimada Soomaaliya ee runtii markii dambeytana isku bedelay runtii guul iyo nasri uu dalkeenna iyo dadkeennaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galaday oo wixii dadku ay filayeen oo ay ka baqayeen oo aniguna aan maalin idiin sheegona idin iri dalkan dagaal kama dhacayo waxaan arkaysaan waa ii sheeg waa barafuun oo kale wax la buufiyey oo aad urinaysaan weeye dalkan dagaal kama dhacayo laakiin dadku maalinkii ay arkayeen in iska hadlayay baa lii arkayay laakiin I hope you understand wixii aan maalin hore idin hadla soo marka labada kaar ay madaxweynuhu u tuurtay oo runtii yaab lahaa baan rabaa inaan horta marka hore idin fahansiiyo kabacdi baynu dib u geli doonaa arrimahan kaleeto kaarka ugu horreeya waxay ahayd dalka Soomaaliya siyaasadiisa waxaa gacmaha kula jira waxaa dhaqaale ku bixiya waxaa faragelin ku haya waxaa dowladda Soomaaliya dowladnimada la haya steeringka oo marar badan na la hayay haddadaana dagaal loogu jiraa in gacantooda laga bixiyo dowladaha reer Yurub. Muqaalo badan baan ka sameeyey, macluumaad badan baan ka sameeyey, aragti badan baan ka muujiyey, I hope inaad fahanteen arrintaa. Marka iyadoo dalka ay ka jirtay oo Yurubiyaanku ay ismaleeyeen Soomaaliya inaan laga maarmin inay iyagu yihiin dadka maamuli karaya, ayuu madaxweynuhu wuxuu u yeeray China iyo Russia markii ugu horreysay for 30 years. arrinta ayada ah dhulgariir ayay dowladnimada Soomaaliya ku noqotay, pressure ayay dowladnimada Soomaaliya ka dhaxashay, buuq badan ayay ka dhaxashay, qaylo badan iyo aflagaado ayay ka dhaxashay, hanjabaado badan ayay ka dhaxashay. Waa wixii dadka mucaaradka ah shidaalka ku shubay oo ay la soo qayliyeen oo ay maalmo badan buunbuunayeen wixii ay nimanka ka sameeyeen markii Russia iyo China ay dowladda Soomaaliya inta xamar ugu yeertay ay la fariisatay oo qaramada midoobay ay la tageen oo ay caalamkii oo dhan ay buuqeen ay dhaheen Soomaaliya waxaa isku haysta ku dagaalami doona dowladaha adduunka ugu dambeeya. Arrintaa Qatar ayay markeedii hore noqotay. Waxaa sidoo kale runtii Qatar noqotay oo taa ka sii dartay oo shidaalka ku sii shubtay extensionkii ay dowladdu ka samaysay xagga baarlamaanka, iyadoo marka hore siyaasadii kore ee shisheeyuhu faragelintii ay kacday ayaa haddana gudihiina shidaalkala looga shubay oo dab lagu sii shubay. Taana marka waxay keentay in gudihii qabiilo ay kacaan dagaal, la maleeyo baabuur la jaro, dagaal lagu baaqo reernimadii iyo qabyaaladii ay dadka Soomaaliya 30 sano lasoo dhaafay la rabay in laga biskoodo ay dadkii dib u xasuusteen. Hebel baa caydiid noqonaya, hebel baa cali mahdi noqonaya, hebel baa siyaad barra noqonaya, ree hebel baa la cayrinaya, ree hebel baa soo noqonaya, waxyaala badan drama laakiin aan fakti ahayn. Waxaan jeclahay in dadku aysan emotion aysan u fiirinin,
oo cadiifad aysan ku dhisin siyaasad Soomaaliya waa ay siyaasadda dadka shacabka wax loo sheegaya xaqiiqada ah soo taasna waxay ahayd go'aan kale oo asna runtii meeshii aynu joognay in naga sii fogeeyay awal waxaynu ka hadlaynay gaala ina cadaadinaysa laakiin gudihiibay ka dhex bilaabatay labadan kaar oo madaxweynuhu uu tuurayba laba kaar oo markii hore dadka siyaasadda Soomaaliya wax ka sheega ay u arkeen qatar dalkii ku dhacay ay ahaayeen laakiin waxay noqdeen laba kaar oo maantayto dalkeenii badbaadiyay ayaa noqday madaxweynuhu marka maasaga ah nin genius ah oo dadka ka aqli badan xagga siyaasadda mise nasiib ayay arrintan ku aadaysaa arrintan ma garanayo waqtigaa kulli sheegaya iyo aragtidaada aad ka qabto laakiin way isbedeshay arrintii oo si weyn ayay isku bedeshay maxaa ka soo baxay maxaa bedelay ayaan rabaa marka iyo qaabkii u bedelmatay inaan ka koobo waxaa jiray maalin horena waan sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dalkaani Mareykanka jooga oo weliba warbaahinta dalkaani Mareykankana qaybo ka mid a ay ka sheegeen inkastoo kuwa kaloo caalamka ay ka dhuumanayaan laakiin qaabka uu ku joogo waa qaab dadka Soomaalida ah oo dhulkan jooga ay ka warqaban Washington DC buu joogaa almost asbuuc in ku dhowna wuu joogaa maxaa uu ka qabanayaa maxaa laga qoray maxaa laga hayaa xogtaasi ayaan rabaa inaan wax ka tataabto waxaa jira soosiyo ay ka mid yihiin African Intelligence oo ah website ay leeyihiin sirdoonka dalka Faransiiska ayaa macluumaadkaasi wax ka qoray siyaasiyiinta Soomaalida kuwa dowladda aad uga agdhowna macluumaad kale ayaa laga soo sheegayaa muhiimaddu marka waxay tahay in ninka wasiirka arrimaha dibadda ah iyo dowladdan Mareykanka ay fariisteen isla markaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Farmaajo iyo dowladda Mareykanka isgafkii ay isku hayeen meesha laga saaray oo heshiis loo bedelay waa la fariistay maxaa lagu heshiiyey maxaa la kala bedeshay I have no idea laakiin waa la fariistay waa la heshiiyey isku meelna waa la isku hayay that is so far intaan ognahay intaa weyn ninka marka dalkan buu joogaa booqashada uu ku joogo ilaa iyo toban bari bay qaadanaysaa balin hadda ku dhawaad tobankii bari wuu joogaa miyuu sii joogi doonaa xataa qaabkii uu ku yimaaday iyo ciddii uu la kulmayey websitekaasi waxbuu ka sheegay dadka Soomaalida ah ee ka agdhow dowladdana xogay ka sheegayaan laakiin muhiimaddu waxaa weeye in madaxweynaha iyo bahalkii la heshiisiyey qaabkii loo heshiisiyey marka xogta aan ka helay baa idiin sheegayaa waxaa la yiri oo la xaqiijiyey in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Farmaajo iyo dowladda Ingiriiska iyo dowladda Mareykanka ay qaateen shir saddex geesood ah oo xagga taleefanka ka dhacay isla markaana uu wasiirka arrimaha dibadda u fudeeyey meeshaasi marka waxaa ka dhacay baa la yiri waxa loo yaqaano heshiis ah kow inay dowladda Soomaaliya raashe iyo dalkan ay soo dhaweysanayso ay meesha ka saarto isla markaana Mareykanka uu isbeddel samayn doono waxyaalihii uu yiri waa jarayaa iyo wixiina uu ka laaban doono labo in dowladda Soomaaliya ay ka laabato extensionkan oo dalka doorashada keliya ka dhici karta ay tahay doorashadan dadban ee loo yaqaano 17 September isla markaasna Mareykanku Ingiriisku ay ka qayb qaadan doonaan in doorashadaasi ay dhacdo ayadoo weliba shuruud la'aan ku dhacda xogta marka la hayo heshiiska dhacay intaaba u weyn detail badan baa ku jira waxyaala badan badan baa ku jira laakiin waxaan rabaa inaan usually too realistic noqdo aysan indhaha i tirinin taageeraha aysan indhaha i tirinin waxa kaleeto awalna aan idin sheego wixii realistic waxaan aaminsanahay waxa aan helo way kala socon yihiin usually sa marka ninka wasiirka ayaa dhameeyay heshiiska hordhaca ayaa la gaaray heshiiska ayaa la gaaray kabacdina dowladda ayaa go'aankan ka laabatay go'aanka madaxweynaha qaabkii uu uga laabtay runtii dadka qayb badan oo ka mid ah khudbadii madaxweynaha maysan fahminin anaa waan inaan idiin sheego inayna fahminin oo nidi fahansiiyo markaasaad ogaan doontaan inay waxaanu iskeenayaan dowladdu marka go'aankii bay ka laabatay laakiin dowladdu go'aanka yay ka tashatay imisuu qaatay waxaa jiray xog aan sheegay dadkuna qayb ka mid oo kalena ay sheegayeen oo ahayd in maalmahaasi ay jireen dad xildhibaano ah iyo siyaasiyiin oo dowladda xaggooda ka socda waan soo qoray dad bejkay ku laabatay arkaysaan oo ahayd in colaadii xamar la baajiyo inuu shirar socdo inay filada ay ka socdaan shirar laakiin xogii maalmaha soo baxay waxaa lagu sheegayey in ay muhiimaddu shirarku ay ahaayeen keliya in colaadda la baajiyo in arrintaasi la dhameeyo in nimankaani is abaabulay ee hubka magaalada raba inay la soo galaan meesha laga saaro sidaasaa loo dhigayey
لكن انتاسي وي كوينيد ايا دب لغا سو شيغيا waxaa la sheegay in gudoonka baarlamaanku uu qayb ka aha arinta asaga ah oo wax ka ogaa oo madaxweynuhu qofka ugu dhow oo maantayto arrimaha siyaasadda la drive gareynaya ama la wada uu gudoonka baarlamaanka uu yahay ba hadda la ogaanaya laakiin markii hore aad u moogeen ahantayda waxaa la islahaa way isla socdaan laakiin sidaan deeply inay wada socdaan lama ogeyn laakiin hadda ayay arrimaha soo xogaysanayaan waxaa la yiri markaa maalmaha shirkii socday ayaa waxaa lagu sheegay in gudoonka baarlamaanka iyo nimankan maamulada saddexda ah ra'iisul wasaaraha arinta ayada ah oo madaxweynuhu uu soo dhigay heshiiskan uu soo celiyay uu yiri overkanan soo keenay overkanin maqaadayna ka waraba kabacdina ay balaan gareeyeen qaabkii loo laaban lahaa sidii loo dhigi lahaa madaxweynuhu markii horeba asagu ma uusan codsanin extensionka baarlamaanka ayuu ka yimid markaana arintii waxaa laga dhigay in maamuladan ay diideen maamuladana ay baarlamaanku tanaasuli doonaan madaxweynuhu u sharci dejin yahay qorshihii la sameeyay ayuu ahaa ayaa la leeyahay marka arinta markii ay dhacday oo xogta ay fariisatay ayuu madaxweynuhu u hadlay marka hadalkii madaxweynaha waxaas oo dhan ka soo tag dadku hadalkii ugu muhiimsanaa madaxweynaha ay ka maqleen wuxuu ahaa hadalkii colaadda uu ka sheegay oo ahayd intaan noqon lahaa barkiciyo waxaan noqonayaa badbaadiye hadalka ayaa wuxuu noqday catchword hadalka ayaa wuxuu noqday hadalkii ay dadku intooda ugu badan ay gacanta ku dhigeen laakiin hadalka hadalkii ka muhiimsanaa wuxuu ahaa uu caddaynayay inuu heshiis jiro wada lahayo hadal caddaynayay baa jira laakiin dadku way miskarayeen waa hadalkii ahaa shir ha la isugu imaado madaxweynaha hadalkii ahaa madaxweynuhu marka haddii uusan isku hubinin baarlamaanka shir ma cilaamiyeen madaxweynuhu inuu shir cilaamiyaa waxay ka barqaati kacaysaa in madaxweynuhu iyo baarlamaanku already ay og yihiin ama ay ka heshiiyeen in 17 September loo laabto kabacdina uu shir cilaamiyey waxaa kaleeto oo ayadana meesha ka soo baxaysa nimankii maamulada ahaa ee diidi jiray shirarka uu madaxweynuhu ku baaqo ilaa hadda arrintu kama hadlin they keep quiet maysa dhihin shirna kuma yeeri karo ma tegeyno waxayo dhan may dhihin walow ay soo baxaysaba in uu dani leeyahay waan xanuunsanahay laakiin loo malaynaya inay arrimo siyaasadii taana waan ka yar gaabsanaya haddaba marka arrinta meeshii ka soo baxday oo isbedeshay waxay ahayd in labadii kaar ee madaxweynuhu khatarta ahayd uu reer galbeedkii iyo maraykankii uu ku cabsigeliyey uu dhaho waan ka laabanayaa laakiin adinkuna waxa aad wadaan oo ah in axmed madoobe iyo deni aad dabada ka soo riixaysaan ka laabta doorashada raalli baan ka ahay aynu doorashadan aadano laakiin waa inaan wax shuruud lagu xirin ayaguna ay ogolaadeen maantaytana ay ayagii ka shaqaynayaan maraykankii iyo reer galbeedkii inay nimankii ay shala dabada ka riixayeen ay dabada ka soo riixaan inay doorashada yimaadaan andaadis wax maanta socda haddii aan marka aan horey usii socdo xogaha intaa way ka badan yihiin waxaa la leeyahay marka isla dowladaha naftirkooda ee reer galbeedka ayaa waxay la hadleen oo masiijo ay u direen nimankan mucaaradka sheeganaya mucaaradka naftirkoodii baa isku dhigaya jilaafooyin ayagii baa god isku ridayay waanan idiin sheegi doonaa waxay u direen baa la yidhi mucaaradka waraaqo dadka la yidhi waa loo diray saddex qof ayaa la sheegay laakiin way ka badnaan karaan kow waa xasan sheekh waa ninka loo yaqaana cabdiraxmaan cabdishakuur iyo ninka loo yaqaan xasan cali khayre waana saddexdii nin ee abaabushay dagaalkii jamahadda ahaa ee lagu soo qaaday dowladnimada soomaaliya ma qarinayo no excuse ninkii u qariya inay dagaal jamahadaysan kusoo qaadeen waa nin aan dowladnimada soomaaliya aan rajo ka qabinin waa nin aan ogeyn waxa uu ka hadlay marka soo marka nimanka waraaqda loo diray xogaha laga helayo oo laga soo sheegayo ayaa waxaa ka mid a ayaa la yidhi in lagu yidhi doorasho kama qaybgeli doontaan inta aad qabqablayaal tihiin waa inaad hubka aad haysataan aad ka saartaan magaalada ood bannaanka u bixisaan oo adinkoo shacab ah aad ku soo laabataan miiska wada hadalka markaas ayaan doorasho idiin ogolaan doonaa haddii aad diidaan marka inaad saas samaysaan doorashona kama qaybgeli kartaan waxna ma samayn kartaan oo sharciyadda caalamiga ah ayaan idinla tiigsan doonaa ayaa la soo sheegayaa hadalkaasna waa soosiyo kale waxaanba ogaadayba soosida laga helo nimankan mucaaradka ah ayaa ka fududba in laga helo soosida xagga dowladda dowladdu waxaad moodaa inay maalmahan aad ay sophisticated oga dhigeen in macluumaadka ay bixiyaan oo dadka top seatka fadhiya ee dowladda u shaqeeya haddii aad jaanis ku hesha xataa waxa ay kuu sheegayaan waa limit laakiin nimanka mucaaradka ah dadka ka agdhow waxyaalaha ay sheegayaan ama laga helo
inta badan way dhacaan, taasna way ku kala duwan yihiin. Marka dawladdu marka waxaa dhahaa nimankaani marka sidaa markii loogu hanjabay kabacdi ayagu ra-iisul wasaare maxaa la yidhaahdaa Roble la shira, waxaa laga wada hadlay marka maadaama arrintan ay soo kordhay, maadaama la yiri maxaa la yidhaahdaa dawladdu ay go'aankii ka bedeshay, maadaama Mareykankii iyo reer galbeedkii ay arrimahan ay soo dhigeen, ra-iisul wasaaraha iyo qoor baa kala hadlay nimankan mucaaradka ah the best solution arrintan lagu xallin karo. Waxay yidhaahdeen marka hubkii magaalada waa ka saaraynaa, tignikada ah ciidankii dawladda ka soo baxayna ha la celiyo, laakiin ra-iisul wasaaruhu ka diiday ciidan qaranka ka baxay oo dhar qabiil gashtay marna lama soo celin karaayo. So marka ayagii marka waxay ku raalay noqdeen inay ciidanka saaraan, inay nabadda qaataan, inay doorashada ka qayb galaan, laakiin ayagii baa isjilaafeeyey oo rag ka mid ah ayaa mind game cayaaray oo weliba Sheekh Shariif uu ka mid yahay, Cabdikariim Xuseen Guuleed uu ka mid yahay, ninkan kale ee la yidhaahdo ninkii wasiirka ahaan jiray Gaabnaa ii sheega magaciisa, dhowr nin oo ayaga ka mid ahaa ayaa cayaarta fahmay oo dagaalkan hubaysan aan ka qayb gelinin oo ku baaqay inaan hub la qaadanin. Nimankaas baa maanta ka jaanis ficnaa nimankii hubka qaatay. Waxaa la yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markii uu ogaaday inay meeshaani wax ka soo socoto, intuu nimankan wax ka abaabulay oo dhaqaale wax ka siiyey ayuu dalka ka baxay baa la yidhi si uu shaatigiisa u ilaasado. Markii uu soo laabtayna wuxuu rabay Sheekh Shariif qorshihiisa u ahaabaa la leeyahay inuu marka uu noqdo ninka keliya ee mucaaradka ee prime candidate-ka ah ama candidate-ka keliya ee mucaaradku haystaan uu shaatigiisa cad, oo markaa isagu uu yidhaahdo dalka maxaa loo dhibaateynayaa, dagaal looma baahna, dowladnimada yaa la burburin, isagoo markaasi rabay inuu Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka loo yaqaano Khayre uu god ku rido, oo isagu uu markaasi prime ka noqdo. Waa siyaasadda xeelada ee leed ehliyad male, qaraabo male, jifo male, ra'yi male, waa la istuurayaa hadba jaaniska meeshaad ku heshay ayaad qof kale ku tuuraysa. Sheekh Shariif fikirkii laga haystay uu sameeyey markii uu soo laabtay hadalladii uu yiri haddaad dhegaysateen bay ka mid ahayd, oo uu yiri maxaa la yidhaahdaa maysan ahayn saa in la sameeyo. Hadda marka maanta wuxuu rabaa inuu sheego in shaatigiisu uu cad yahay, uu nabadoon yahay, dhowaan wadahadallada dowladda iyo mucaaradka la filayo inay bilowdaanna inuu hormud u noqdo rabaa, uu taraasulo, uu waanwaan iyo hadallo fiican oo qiiro jabaan oo aad u macaan oo romantiga inuu soo jeeda ayuu doonayaa, wish I understand. Marka halka xaaladda markii ay marayso marka arrintii marka Soomaaliya ee cakirnayd, ee madaxa isaga xirnayd, ee shacabku ay la barakacayeen, ee laga dhigayey in reehebel iyo reehebel loo kala baxo, maanta bur iyo biyo ayay u kala baxda. Nin walba xageed xilka heli kartaa, nin walba xageed aadi kartaa ayaa loo laabta, laakiin qiiro jabaankii iyo wixii la kicinayay iyo shacabkii ku hayay waan is xoraynaynaa, iyo dumarkii qoryaha loo dhiibayey cid maanta ka hadlaysaa ma jirto. Markaad beeshishkooda booqato 2 days 3 days agooba ugu dambeysay wixii lasoo qori jiray waa la joojiyey, wixii oo dhan reer galbeedkii iftooda ka wadi baa biyo ku shubay, reer galbeedkiina danahooda ayay fiirsadeenoo dowladdii dhexe ayay la macaamileen oo ayagaa la macaamileen. Reer galbeedku usually ayaga dantooda ayay fiiriyaan. Marar badan baan ku celiyey farmaajo ma jecla, Khayre ma jecla, dhinac Cabdishakuur ma jecla, dantooda ayay rabaan. Ma doonayaan marka meesha yar xalala ay ku jiraan danta ay ka leeyihiin in hadda inta la qaxo la dagaalamo la kala cararo sida 1991-kii ayagana la xabadeeyay kala cararaan ma doonayaan. Dantooday ku joogaan, inta ay dantooda joogaanna way nala joogayaan, laakiin waa laga faa'iidaysan karaa haddii qaab fiican loo isticmaalo. Dantooda iyo dantanada ayaa la kala bedelan karaa si aynu shartooda uga ammaan helno. Marar badan baan ka sheekeeyey, kuma laabanay. Su-aasha marka ugu dambeysa waxay tahay berri baarlamaanka maxaa ka soo baxaya, doorashadu se xaggee u socotaa baa la filayaa. Ilaahay baa yaqaana meeshay u socoto, laakiin waxa aynu hayno oo macluumaadka ah iyo waxa soo baxaya ayaynu isku daraynaa, kabacdina waxaan rabnaa inaan qaab aan emotion ahayn aynu u saadaalino halka loo soconayo. Berri ayuu madaxweynuhu hortegi doonaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, warbixin buu siin doonaa, tanaasul iyo arrimo badan buu madaxweynuhu ka dhawaajin doonaa, in aan la qaxinin, in dalka nabad laga shaqeeyo, in isku tanaasulo, he will do whatever uu dhihi doono. Conclusionkun wuxuu noqon doonaa in baarlamaanku ay soo celin doonaan heshiiskii 17 September, laakiin condition bay ku xiri doonaan. Conditionku waxaa weeye shuruuday ku xiri doonaan. So far shuruudaha la filayo in lagu xiro 2 shuruudood baa u weyn, laakiin way ka badnaan karaan, wayse ka yaraan karaan, waa laga yaaba inay 1 shuruud ku xiraan, laakiin shuruudun bay ku xiri doonaan.
labada shuruudada ugu weyn oo lagu xiri doonaa waxay tahay ko in 17 September kaana uu ahaadaa mid waqti cayiman leh, ma laba biloodba, saddex biloodba, ma afar biloodba, ma shan biloodba, within period of time 3 months ilaa 4 months whatever time uu ahaadaba, laakiin waa inay muddadan ay ku dhacdaa doorasho ayay oran doonaan. Ma doonayno wax iska sii jiitama 8 biloodoo dambe in lagu bixiyo, ma doonayno dalku inay doorasho ka dhacdo weeye. Waa in marka lagu xiro waqtigaa bay ku xiri doonaan, waa midda koowaad. Sakan waxaan islaahay waxay ku xiri doonaan in aan wax condition ah lagu soo kordhin karinin 17 September. 17 September waxay noqotay sharci saxiixan oo la yaqaano, oo shuruuc iyo wadooyin khaasa la ayay noqotay. So marka waxay baarlamaanku ku xiri doonaan condition ah inaan wax dambe lagu soo darinin, keliya recommendation-kii bay dhaba ka soo baxay waxaan ahay inaan lagu dari karin ayay soo jeedin doonaan. Intaa way ka badnaan karaan, laakiin labada shuruudood oo la filayo in lagu dari doono oo ay baarlamaanku soo jeedin doonaan, labadaas shuruud bay noqon doonaan. Wixii intaa ka dambeeya, dalku wuxuu aadi doonaa doorasho. Intaana taa ka bixinin, waxaa kaloo aad macquul u ah hadalkaas fisha in madaxweynuhu uu berri sheego ama baarlamaanku ha sheego ama madaxweynuhu ha sheego, laakiin midkood baa dhihi doona doorashada iyo arrinteeda iyo awooddeeda waxaa lagu wareejin doonaa ra-iisul wasaaraha. Madaxweynuhu arrinta ayada uu ka tanaasuli doonaa. Hadalkan maaha inuu madaxweynuhu tu warhaa qoro uu wareejiyo awoodda, laakiin waxaa weeye inuu madaxweynuhu oran doono arrimaha doorashooyinka waxaa masuul ka ah, waxaa ka shaqaynaya, waxaa dardar gelinaya, waxaa lagala xisaabtamayaa, waxaa gacanta ku haya ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya Cabdi Barre Roob. Arrintan madaxweynuhu mas-uuliyadeeda ra-iisul wasaaraha ayuu saari doonaa. Nimankan mucaaradka ana waa waxyaalaha burbuusulka ah ee hadda ay codsanayaan beesha caalamka iyo gaalada ay aad uga codsanayaan, waana factor ay fududahay madaxweynuhu inuu ka tanaasulo. Markii la fiiriyo arrimaha laga soo gudbay, arrintan madaxweynuhu ka tanaasuli doona, laakiin waraaq inuu qori doono ma malaynayo, laakiin wuxuu ka tanaasuli doonaa inuu asagu gacanta ku haya arrimaha doorashooyinka, taasoo awal la dhahayay madaxweynuhu doorashada uu boobayaa, laakiin hadda u ekaan doonta ama noqon doonta doorasho fair ee dadka dhexda u taalla. So taasna way imaan doontaa sida hadda ayadu marka muuqato. So dalku doorasho ayuu aadayaa marka, yaa la dooranayaa, imisee qaadan doontaa arrimahaas waqtiga kala caddayn doona. laakiin waxaa alxamdulilaahi ah oo good news maanta idiin sheegayaa, maysan colaad jirinin in siyaasaddii lagu heshiiyey in reer galbeedkii dhanka dowladda rabay inay qasbaan in wax laga bedeshay oo dhankii mucaaradka loo bedelay oo mucaaradkii ay qasbayaan, laakiin muhiimaddu ay tahay in doorasho la aadi doono. That is the best and solution-ka ugu fiican baan u arkaa in dalkanagu maanta hadda ugu badbaadi karo. ninkii marka qaylinayay ree hebel ku hayay hadal baa kaa tagay, ninkii ku hayay ree hebel baan saarinaa hadal baa ka tagay, ninkii ku hayay farmaajo qori baan ku saarinaayo meel cidlaa baa taagan tahay. siyaasaddu emotion iyo cadiifad iyo qiiro jabaan ama baahna, dalkii ugu toosaya haloo duceeyay dalka, dalku doorashu aadayaa. intaasna waa dee solution-kii iyo xoogii ugu dambeeya soo aruuriyey. waana soo koobaya, ma doonayo inaan idinku dheereeyo, berri baynu filaynaa. wixii dambe oo ka soo baxa marka intaa dheerna, mar kale inuu janis ku helno haddaan soo qoro iyo haddii aan life ku soo galaba waan ka sheekeyn doonaa. taasina waa intaa. walaalkiin xuseen jamac idinkaga tegaysa nabadiino, fadlan waxaan ka codsanayaa sheer garaya gaarsiiya walaalayan kale soomaaliyeed si ay newska iyo warka fiican ay u gaarto. xumaantaba waa sheer garaysaane wanaagga iyo dowladnimada sheer garaya. sakalina haddaa ku cusubtihiin bejkan, fadlan like saara follow dhaha si aad ula socotaan da update-ka aynu mararka inta badan aynu ka falanqayno ama aan ka sheekeeyo arrimaha soomaaliya. oo walaalkiin idinkaga tegay marka sidaa iyo nabadiino.